waxa soo ilaaday wajiga koowaad ee nadaafadda garoonka stadium Muqdisho oo ay dawladda la wareegtay 2 bil ka hor waxana iminka muuqanaya isbeddel tan iyo kolkii ay ka baxeen ciidamada nabad ilaalinta Amison oo halka ku sugnaa muddo 7 sano iyagoo iskaga baxay 7 Agoost 2018 waxa booqasho iyo indhaan ku tagay garoonka ciyaartoydii hore ee dalka dhinaca kolayga kubadda cagta iyo qaybaha kala duwan waxaana weheliyay wasiirka iyo wasiirka xogeenka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada xukuumadda iyo xilbanaanka ka tirsan golaha shacabka wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada dawladda Qadiji Maxamed Diiriye oo 2 bil la soo dhaafay siyaabo kala duwan oo la socotay howlaha nadaafadeed ee stadium Muqdisho ayaa ka warbixisay muuqaalka iminka muuqanaya iyo waxa iska bedelay 2 bil ee laga soo gudbay waxa soo gabagabobay wajigi koobaad ee nadaafadda kadib ka qalab gurashadii ciidamadii Amisom ugu horreyn waxaan uga mahadcelinayaa maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Wardhiigley kaalintaas mugale oo ay ka qaateen ciyaartoodii soo martay waddanka oo intooda badan tartamada caalamiga ee gudaha ku dheelay garoonka stadium Muqdisho ayaa tibaaxay in aysan qiyaasi karin dareenkooda ayna u mahadcelinayaan dadkii ka qayb qaatay inuu dib u shaqeeyo stadium Muqdisho iyagana ay diyaar u yihiin doorkooda ka qayb qaadashada garoonkaad aragteen ayaan waxaan kaga badanay Senegal Central Africa Cameroon carabtana waaba lagu qaadeenba Soomaaliya ku qaatay carabta kubadda cagta gormahiyo iyo horseed ayaa ku ciyaar halka wixii aan soo sameeyina 96 international game aan dheelay oo yacni jamciga ah abaalmarin waxaye ah xoolo maahan abaalmarin tana iyo ah saa stadium Muqdisho markii la dalbaayey national team-ka aan u aadnay Jakarta Shiinana waday China markaan tagnay maandahni goobjoogaan u ahayn markii la furay Eastern Central Africa lagu furay goobjoogaan u ahayn ciidana waxa leeyahay waxaan gacantaada ku qabsan cidna ku qabamayso waana filayaa insha Allahu ta'ala hawshiisa marka hadii la step-ka hore waa kan marka maanta aan soo gabagabeyno kan labaadna wuxuu u baahnaa doonaa badqana shaqo aan fuudeen hadii la ilaaho Saciid Maxamed Maxamuud Xaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa u sheegay baada ciyaaraha gudaha iyo qurba joogta in ay ka qayb qaataan dib u howlgelinta tuulada ciyaaraha stadium Muqdisho si ay u soo noqdaan tartamadii xiisaha badnaa oo garoonka marti gelin jiray waxaan ku faraxsanahay inaan maanta aan dhex taaganahay magaaladii ama tuuladii sportiga ee stadium Muqdisho taariikhdan ku lahayd sportiga Soomaaliyeed kaasoo lagu qaban jiray tartanno iyo ciyaaro kala duwan hanqada heer caalami heer degmo heer gobol cidna iskama laha qolob ma laha dad ma laha garoonka qaran ee Soomaaliyeed weeye kubad cag basket dabaal ciyaaraha fudud daba wax walba waxa weeye nool buu xuqashay ayay u taalaa dawladda Norway oo wakiil ka ah midowga Yurub ayaa bixisay malaayiin dollar wajiga labaad ee lagu dayactirayo garoonka laguna dhisayo qaybaha kubadda cagta kolayga gacanta futsalka iyo qaybta dabaasha waxyaalaha qorsheysan in la qabto wajiga labaad waxaa sharaxaad ka bixiyay wasiirka ciyaaraha ee dhalinyarada dawladda Qadiija Maxamed Diiriye in dayactirkaasi ay wada joogaan dadkii dayactirka u qaban lahaa wasaaradda dhalinyarada iyo sportiga xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ciddii loo qaban lahaa oo ah olombikada iyo xiriirada qaranka Soomaaliyeed waxaana jooga dadkii madaxda ka soo ahaa maamulka wasaaradda kan xiriirada iyo ciyaartoydii hore oo garoomadan oo waqtigoodii ku jira ku soo qaatay waxaana ay u baahan tahay oo kulankan furo u ah waxaa jira cabirro waxaa jira qaybihii farsamada oo la galaayo waxaa jira garoomadii oo isa saarsaaran oo sida hadda kan kubadda cagta iyo ciyaaraha fudud oo standardki caalamka la rabo in lagu fuliyo waxaan markaa soo marnay qaybihii kala duwana taas ayaana ah wasaaradda dhalinyarada iyo sportigana waxay u magacowday guddi ka kooban wasaaradda xiriirada oo la dhammaystira dhammaystirka dayactirka olombikada markaan leeyahay xiriirada ku dhex jira waxaana guddoomin doona wasiir ku xigeenka wasaaradda haddii allaha uu dal ogolaado sawir badan oo lagu soo bandhigay baraha bulshada kana turjumayay
isbeddelka stadium Muqdisho ayaa waxa ay dadilo iyo kalsooni gelisay baweynta sportiga gudaha iyo dibadda.